Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Araare, waxay ku waramayaan in duqeyn diyaaradeed oo dhinaca cirka ah xalay saqdi dhexe ee halkaasi ka dhacday. Duqeynta ayaa dhacday xalay fiidkii, waxaana la sheegay in diyaarada loo maleynayay inay yihiin kuwa Mareykanka ay duqeyn u geysteen saldhigyo Al-Shabaabku ay ku lahaayeen deegaanka Araare ee gobolka Jubbada Hoose. Sarkaal u hadlay Jubbaland waxaa warbaahinta u sheegay in duqeyntaasi lala eegtay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo isku urursanayay aagga deegaanka Araare ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay khasaare soo gaarsiiyeen sida warka uu yiri. Dhinaca kale, dadka deegaanku waxa ay ku warameen inay maqleen jugta culus ee duqeyntaasi dhinaca cirka ah ee diyaaradaha aan la garanayn ay ka geysteen agagaarka deegaanka Araare ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab wax waraa kama aysa soo saarin weerarka la sheegay in lala beegsaday fariisimo ay ku lahaayeen deegaanka Araare ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana iska caadiya in weerarada noocan oo kale ay maalmo kadib sheegtaan militariga Mareykanka ee fadhigoodu yahay qaaradda Afrika ee AFRICOM.